bismillaahi raxmaani raxiim faahfaahinta raad ayaa ka soo baxaysa maleeshi ka tirsan ururka al-shabaab oo la wareegay gacan ku haynta tuulada af urur oo qiyaastii 90 km dhinaca koonfureed uga beegan magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari qabashada al-shabaab ee tuulada ayaa timid kadib markii 30kii bishan la soo dhaafay ay ciidamada daraawishta Puntland isaga baxeen saldhigyadii ay ku lahaayeen halkaasi sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka sababta ay ciidamada Puntland uga baxeen tuulada af urur ayaa sidoo kale aan la ogeyn xaaladda ayaa hadda mid degan iyadoona tuulada af urur ay dhowr jeer oo hore ay ka dhacan dagaalo iyo isku hor imaadyo dhexmaray ciidamada Puntland iyo al-shabaab kuwaasoo geysay khasaare isugu jira naf iyo maal Ra'iisul Wasaaraha Hukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre ayaa danjiraha cusub ee Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicolas Berlanga waxa uu kula kulmay magaalada Muqdisho iyagoona ka wada hadlay xoojinta xiriirka Midowga Yurub iyo Soomaaliya iyo dardargelinta mashaariicda Midowga Yurub ay ka fuliyaan Soomaaliya Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa Ra'iisul Wasaaraha uga mahadceliyay soo dhaweyntiisa Ra'iisul Wasaaraha Xasan Cali Qeyre ayaa Midowga Yurub uga mahadceliyay taageerida ballaaran ee la garab taagan yihiin shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed dhinaca kale Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa gudoomiyay shir ay ka soo qayb galeen taliyaha booliska saraakiil sarsare oo ka tirsan booliska Soomaaliya iyo safiirka cusub ee Midowga Yurub kaasoo looga hadlayay horumarinta booliska Soomaaliyeed wasiirka boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliya injineer Cabdi Anshuur Xasan ayaa xilka qaadis ku sameeyay Cali Ibrahim Cali oo xubin ka ahaa gudiga isgaarsiinta qaranka waxaana durbaba ka dhalatay xilka qaadistaasi dood sharci ah ninkan xilka qaadista lagu sameeyay ayaa ka mid ahaa laba xubnood oo wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliya ku matalaya gudiga isgaarsiinta qaranka madaxweyne ku xigeenka maamulka Jubaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in wada hadal ku aadan dhibaatooyinka ka taagan xadka Soomaaliya iyo Kenya ay la yeesheen mas'uuliyiin ka tirsan dalka Kenya waxa uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyay uu tagay deegaano ka mid ah dalka Kenya oo xad kale leh maamulka Jubaland sida magaalada Mandera iyo magaalooyinka kale ee ku yaala gobolka Waqooyi Bare madaxweyne ku xigeenka Jubaland ayaa sheegay sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya ay kula kulmeen magaalada Nairobi isla markaana uu ka dalbaday in ay furaan xadka Soomaaliya Kenya maamulka Jubaland ayaa sheegay in ay soo afjari doonaan dhibaatooyinka ka taagan xadka labada dal isla markaana Kenya ay ka dalbadeen in ay si wanaagsan u wada shaqeeyaan gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa shir gudoomiyay kulankii gudiga joogtada ahaa ee golaha shacabka kulankan ayaa lagu go'aamiyay 15ka bishan dib loo furo kulamada golaha shacabka xogeyaha guud ee golaha shacabka Soomaaliya mudane Cabdikariin Haaji Cabdibo ayaa xildhibaanada dalka ka maqan ugu baaqay in si degdeg ah ay ku soo laabtaan ka hor inta aan la gaarin 15ka bishan Juun ee 2019 madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Mareykanka iyo Mexico ay ku heshiiyeen sidii dadka muhaajiriinta ee Mareykanka uga soo talaabay xadka Mexico loo xakameyn lahaa halka Mareykankana uu ka baaqsaday in uu canshuur kordhin ku sameeyo alaabaha ee Mexico u soo dhoofiso dalka Mareykanka qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu madaxweynaha Trump waxa uu ku sheegay inaysan dhaqan gali doonin canshuurtii la qorsheeyay in maalinta Isniinta ay ku bilaabato wax soo saarka Mexico laga keeno ee Mareykanka la keeno kadib markii ay labada wadan heshiis ka gaareen arrimaha soo galootiga Mexico ayuu sheegay in dhankeeda ay tallaabo u qaadi doonto sida ay u xakameyn lahayd muhaajiriinta soo mara dalkeeda ee u soo tallaaba Mareykanka ugu dambeyntiina ciidamada amniga dalka Suudaan ayaa xiray laba ka mid ah hoggaamiyasha mucaaradka kadib markii ay kulan la yeesheen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed oo jimcihii shalay tagay magaalada Khartoum ciidamadan waxay xabsiga dhigeen Maxamed Ismaan iyo hoggaamiyaha dhaqdhaqaaqa xoreynta shacabka Waqooyiga ee dalka Suudaan Ismaaciil Jalab Ismaaciil ayaa la xiray wax yar kadib markii uu kulan la yeeshay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed halka hoggaamiyaha kale laga soo xiray gurigiisa oo maanta uu Sabti ah sida ay warisay wakaaladda wararka ee AP ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed oo shalay ka degay magaalada Khartoum ayaa la kulmay golaha militariga Suudaan iyo mucaaradka diidana xukunka militariga waxaana uu isku dayay inuu dib u bilaabo wada hadaladii militariga iyo mucaaradka oo gabi ahaanba istaagay warkii oo qayb ka ah barnaamijka saaka iyo dunidana waa naga inta aan dib idinkugu cesho jaamac Cabdiraxmaan si uu noogu sii ambaqaado qaybaha kale ee barnaamijka